بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم داود يا الملك سوء جوكتان يسيك استوى نوضا ونسان كسر دواد برامج كا قناع سيقى أمل وبرامج أسبوع الله أو أسبوع البين كي ماذا تفيق اس بي سي حرومي سكر الدوان حلقة نوحين كي قيمة نيسا مقالة بوصاصو وحلقة كي تمناد برامج كا قناع سيقى أمل وبرامج أنكو قادة ديقنو مروالبا waanu ku cazunno dad aqoon u leh horumarinta iyo kor u qaadida ganacsiga maanta barnaamijka ganacsiga waxa martay inuu ku ah dr maxamed faahiye ciise oo ah maamulaha faraca bangiga amal ee gobolka bari iyo sanaag bari ahna baray jaamacadeed oo jaamacadaha dalka wax ka dhiga sida jaamacadda bariga afrika sidoo kale in badanna ka soo shaqeeyay arrimaha bulshada doctore ku soo dhawow waa mahadsan tahay cabdifataax waa dhowa waxaynu ku soo qaadanaynaa xalaqadan habdhaqaaleedka islaamiga ah iyo habdhaqaaleedka aan islaamiga ahayn sida reer galbeedka iyo wixii la halmaala laakiin waxaan ku bilaabaynaa haddii rabbi idmo horta dhaqaaluhu inteebuu ahamiyad u leeyahay nolosha bulshada بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدين والدنيا ونصلي ونسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد وما تنتهي يعني عبد الفتاح مركة هورة وأنا أمها العلمية يا رنتي فرصة عادي سيسي برنامجك انتهينا نقود من ساد شكتي موضوع عن كهذا الدونه ahamiyadda dhaqaaluhu u leeyahay bulshada waxaan oran karnaa waa tiirka ugu muhiimsan ama tiirarka ugu muhiimsan ee nolosha waxay dhahaan carabtu almaalu casabul xayaa waa wax noloshu ay ku taagan tahay oo ku wareegayso nin baa gebiyey carbeed oo wuxuu yidhi bilcilmi walmaali yabni naasu mulkahumu lam yubna mulkun cala jahlin waiqlaali yacni dadku waxay boqortooyadooda ku dhisaan waa xoolaha iyo aqoonta yacni wuxuu leeyahay dowlad iyo nidaam iyo maamul laguma dhisin aqoon yari ama aqoon la-aan iyo xoolo yari waxaad og tahay dabcan soomaalidu aada bay uga mahmahday waxaa la yidhaahdo xoolaha iyo ahamiyadooda mahmahyo badan bay ka sameeyeen waayo waxay soomaalidu ka mahmahdaa inta badan nolosha wax xeriir la leh waxay yidhaahdaan laba la hayaa mid waa hunguri waxay yidhaahdaan sina laguma fadhiyee soor baa lagu fadhiyaa waxay yidhaahdaan nin faas haysta qoriya ma waayo waxaasoo dhan waxay muujinaysaa in ay tahay yacni maalku inuu yahay nolosha tiirkeeda waxaad kaloo garanaysaa diinteena islaamku ihtimaamka iyo daniinta ay danaysay xoolaha waxaad garanaysaa inay ka dhigtay mid ka mid ah tiirarka shanta ah ee diintu ku taagantahay daruuriyaat alkhams oo diinta ba ilaahay u soo dejiyey inay ilaaliso oo ay ugu horeyso addiin waalnafs waalcird waalnasl hale waalcaql waalmaal marka xooluhu waa tiirka shanaad wey maaratay la ilaalinayo walidaalika waxaa laga ratibay qofka ku xadgudba ama dayaca cuquubaad baa laga ratibay sida in gacanta la gooyo qofka xoolaha xada qofka maaratay xoolaha dhacaho burcad noqdo in cuquubo adag laga ratibay yacni waad garanaysaa oo xataa la yidhi maaratay waxa weye dil gaarsiisan saa darteed yacni xooluhu ama maalku waxaa la oran karaa islaamku ihtimaam weyn iyo meel iyo boos aada u muhiim ah ayuu ka joogaa aad ba umahadsan tahay doctor maxamed faahiye dhaqaalaha markii la fiiriyo habdhaqaala islaamiga ah iyo kana aan maaragtay islaamiga ahayn haddaynu ka horumarno aragtiyooyinka dhaqaale sida shuuciyada ama hantigoodsiga iyo hanti wadaaga horta korona soo bilowdeen wallahi waxaa la oran karaa yacni wax taariikh rasmi ah oo hadda la xadiidi karaa ma jirto ay soo bilowdeen laakiin culummada dhaqaaliyahanadu waxay dhahaan
qarnigii 18aad ayaa waxa soo bilowday nidaamyadan dunida ka jira aan ku dhisnay nidaamka islaamka sida midka loo yaqaano hantigoosadka ama nidaam al-ishtiraaki iyo midka loo yaqaano hantigoosadka labadaba waxaan horreeyay labada midka hantigoosadka ama nidaam ar-Soomaali loo yaqaano waxaa la oran karaa ilaa qarnigii 18aad ayuu soo bilowday kadibna waxaa soo baxay midka loo yaqaano hanti wadaaga sababta uu midkaasi ku yimina waxay ahayd in uu ka hortago ama uu maxaan ku iraahdaa xalliyo dhibaatooyinkii ka dhashay hantigoosadka laakiin waxaa la oran karaa waxba ma uusan xallin laftigiisu waa ku fashilmay haddaan si kale u dhahno yacni islaamku hantigoosadna maaha hanti wadaagna maaha bimacnaa hantigoosadku muxuu ku dhisan yahay hantigoosadku wuxuu ku dhisan yahay waxaan loo yaqaano almilkiya alfardiya ama in qofka shaqsiga ah ama kooxda gaara inay hantidii ama tharwadii keligood ay gacantooda ku jirto isla markaana ayna u aabba yeelin cid kastoo ka hooseysa dhibaatooyin badan ma ka dhasha hanti wadaaguna wuxuu ku salaysan yahay qofku waxba mama yeelan karo waxba ma yeelan karo sidaa darteed islaamku laa haadaa walaa daak yacni kaana maaha kana maaha oo qofkana waa u ogol yahay inuu hanti samaysto oo xoolo yeesho sidoo kale islaamku wuxuu ka soo horjeedaa in xoolaha uu yeeshay aanu wax ka siin ama aanu ku celin bulshadii qayb ka mid a walidaalika waxaan loo yaqaano social responsibility ayaa islaamku aaminsan yahay oo maaragtay oo macnaheedu tahay mas-uuliyadda qofka ka saaran xoolaha ilaahay gacanta u geliyey bulshada maxaa yeelay nadariyada ay ku dhisan tahay dhaqaalaha islaamku waxa weeye xoolaha isagu maba leba wakiil buu ka yahay alistikhlaaf xoolaha marka ilaahay gacanta u geliyay subxaanahu wa tacaala waxaa marka diinteenna ama dhaqaalaha islaamku uu ka dalbayaa waan usoo noqonaynaa doctore nadariyada islaamka haddaynu fiirino baahidii keentay aragtiyooyinkan hantigoosiga iyo hantiwadaaga labadaba maisleedahay baahidaa waa daweeyeen waxaan oran karnaa maya ma ay daweyn bal waa ku fashilmeen maxaa yeelay haddaad eegtid dowladaha qaatay nidaamka ra-Soomaaliga sidiisaba horta nidaamkan ishtiraakiga ah isagu saameyn badan maba yeelanba oo dunida markuu soo baxay dowladdii ruushka oo la oran jiray midowgii soofiyeed ee burburtay ayaa hogaaminaysay waana socon waayay adduunka meelo badan oo ka mid a wax aan la sheegi karin maahe waxaa marka saaxada usoo haray marka laga reebo nidaamka dhaqaale ee islaamka midkan loo yaqaano hantigoosadka ama nidaam ra-Soomaali marka maxaa ka dhashay azamaad badan baa ka dhashay ama dhibaatooyin badan baa ka dhashay waan ognahay oo dhammaan dhibaatooyinka dhaqaale dunida soo maray gaar ahaan qarnigii hadda lasoo dhaafay 19aad ilaa waxa weeye intaas oo dhibaato ama mushkilo oo dhaqaale oo adduunka ka dhacay intooda badan waxaa sabab u ahaa nidaamkana sabab u ahaa tusaale hadaan soo qaadano dowladda Maraykanka waxaa la dhahaa yacni intaas oo shirkadood ayaa waxa weeye musalifay yacni hantida dhaafta intaasoo bangi ayaa kacay waxaana la oran karaa yacni fi taariikh dhibaatooyinka adduunka soo maray ee dhaqaale sababtooda waxay ahayd dhaqaalaha ku dhisan hantigoosadka haddaan amhilada aan sii badino waxaad garanaysaa dowladaha nidaamka ku dhisan ilaa 80% hantidii adduunka oo layd gacantooda gashay 80% maxaa yeelay wuxuu ku dhisan yahay waxa weeye dadkan maaragtay bulshada ku dhex nooshahay waxu celi isaga waxba kama gelin
سومال قرن يعني هنتدا مركا أما النظام كقاعدتي يينا أوران كل جود موضة لكن أنت هذا بدن وهيك سو كذا دول ده هم لا يقانوا دول أرها سومالية أما هنتي قصتك وحمرك العظي إن دون كذا يكون ولا سدات بقول كيبة يسوس أورتي ثروتي أدون كلا واتن بقول كيبة هنا في هالكاس أنا هدا كل عليهم معنى وحوي حولها أدون كذا بقول كسوقانه سدات بقول كيبة وحي جعنت هذا الشيء وح كير لا واتن بقول كيبة دت كأدون كنا سيتيا محافظ غرنا قدام مركا بقول كيبة سدات وحي مركا كود يا الله ما ينو إسكو هاي استن بقول كيبة سدات إن كدت كأدوني ذا كنا لي ثروات كي أدون ك لا واتن بقول كيبة وح كير تاز مركا معنى ما كنت جعنت هاي دكتورة إن مرت رأس مالية ده أما هندي قصتك وعنوان ويا هي أما ويا هي متكتر جمية استعمارك رجل بيتك أدونك استعمار سنة أدواتك كويس وقيب كم ده وح أنت سيدر إنه شعوبتي كلنا علاش كوي هي يقلفتي كلنا علاش كوي أنا هندي قصتك محايا لو حنا قلنا هي الجرائم يدونك تترضى بدر العيسى محان إراه ذا يعني واحد أركيسة دول ده الرجال بيتك أو نظام كشفك أوتما أو حضارة ضوضة أي كفانا يعني كل سنة هاي واحد أركيسة سنة كي لو كي سنة ولا أركبة واحد أركيسة بربر نغالي إنه لعيب واحد أركيسة دول ده أما عالم الإسلامي نظام كا وحون وكسو جارو يعني أزمة نغالي إذا عيسو هاي إنه هذا كور هاي إنه أدونك يعني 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 المشكلة ضد نغالي أدونك هي ستة مانتا يعني السبب أتهاي إن نظام كل سنة هنتي قصتك هدي أن سكر أقوله هنا إن عبد الفتاح نظام كان تقصص كودتك وحقوق قيمنية يعني أنتم نولي هاي مد دين له هي مد دين ميسن بمعنى قفك بنجيجو أما بنوك تربوجا أما رجال بيت ككل سنة تقصصك وحيس مينيان العقب قفك ديمينيان العقب ربنا وضو صهريا een haduu iska bixin waayo waa markaas uu ku siyaadaysaa uu ku siyaadaysaa uu ku siyaadaysaa een soo wax garatay ma aha een maartay dadkaas markaan tii goosadka iyagu markaas ta xoolo xoolahoodi waa leeyahay dadkii kale oo iyagu maartay waxa weey een dabaqada hoose ahana deynto baa ku badanaysaa hadaan si kale u dhigno waxa ka soo baxday nadariye oranaysa al fuqara yazdaduna faqra wal aghniya يزدادون غنى وثراء ومعنى هذا الطاي يعني ذاتك يعني ليتي أو نقالوه ده هسي مركز توحي وحاسي كرنسة باب يفقر كوي مارت غنى ذا يو مارت هنتي ذا السنة حلوه ده ولا ملامية وأنا ده بعد من ذيك الشهر جدا أما عن سنة والله أقبل كرن أخلاقيا يدينيا يإنسانيا انتبه وحقاك دكتورة النظام كان مارتا إسلامي كأهين عيب بدن بولي هاي سيدات الشيخ تيبا عيبها محاكت مامل كبتا يعني الربادة الظلمي كا احتكار كا وكوة إنو سنسيجري كارين طبعا عبد الفتاح نقالها إسلام كسان شيغني ونقالها كل سن قيم أخلاق أمانه يوليبا حقيقي أن وهمي أهين نقالها رأس مالي قام الربو قا أهي وحو كل سنة انتي سبضا وح أم بجرمبا يعني ددك وحا بحوله هذي انت هنتدي أما دهبكي أما العكتي نقدي لغاته أي واحد لقي يبين يا حروف وهمي أنجرين حقاهن. شوف يعني. واحد أكيسا مثلاً مركي دباتوين كده قال العان هذا دولتي الصومالية كله دباتوين كده قال أو دعي. وحابي كده شيء محاكم ذها. ضد كي واحد لسيء شجع بلوقي بي. هم تقول دي بقى قلتين سيدي دولتي استعمال السيء أما بقى قد حلقت لو جس هاري بوأبر نقضي. ضد كي مركي محي وطن شجع. ciiga gibey la wareegayaan waxa imaanayaan maartay ee furuucdi bangiga lacagtooda ma helayaan
marka ceebaha la oran karo dhaqaalaha ku dhisan hanti goosadka ama ra'a Soomaaliga kuwaasaa ka mid ah marka maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah inaan raxmo iyo ra'afa meesha kuma jirto naxariis ma leh maaragtay waxa weeye wuxuu sababaya markaas dhibaatooyin dhaqaale dad maaragtay wuxuu ku dhisan yahay waxaan cadaalad ahayn oo maaragtay qofkii miskiinka ahaana waxa weeye waa la buuranaya nimankii hantida haystana waxa weeye iyagu marna ma khasaarayaan laakiin nidaamka dhaqaale islaamka wuxuu ku dhisan yahay dhib iyo dheef wadaag labadiiba ayuu ku dhisan yahay Doctore ma banaan tahay maadaama inta badan dhaqaalaha aan islaamiga ahayn deyn baa la sii iibinayaa intaas marka in deyn la sii iibiyo ma banaan tahay horta la tabic bima laysa cindak yani qofku wuxuu iibin karaa wax actual uu haysto si xaqiiqa ah ama uu agtiisa taala ama sida dee salamka oo kale iyo salafka yani mawsuuf ah oo la yaqaano oo tilmaamihii sida la garan karo saa darteed waa waxyaabaha keenaysa in dhaqaalaha islaam ee dhaqaalaha aan islaamiga ahayn ama dhaqaalaha reer galbeedka oo hanti goosadka ahi yacni u keenaysa dhibaatooyinka dhibaatooyinka u keenaysa marka waxaa la odhan karaa macnaha waxa weeye waa uu ka duwan yahay dhaqaalaha islaamku sidaas Doctor waxaan rabay inaan maaragtay ku weydiiyo dhaqaalaha aan islaamiga ahayn ma yahay dhaqaale ku dhisan akhlaaq mise waa danaysi saad u sheegtay dhaqaalaha aan islaamiga ahayni waa dhaqaale ku dhisan qaacidada yuhuudda baa loo nisbaya baa la dhahay inay tiri alghaaya tubariru alwasiila si fiican oo macnaheedu tahay ujeeddada aad u socoto wax kastoo aad u sii marayso bay ku banaynaysaa macnaheedu waxa weye xoolaha si kasta ku hel waana xoolaheesha ama soo dhac ama soo khiyaame xalaal ha ahaado xaaraam ha ahaado yacni muhiim maaha muhiim waxa weye inaad xoolo hesho saa darteed maxay ku dhisan tahay nadariyada reer galbeedku horta waxay ku dhisan tahay iyagu inay xoolo helaan unbaa u muhiima sidaa darteed yani danaysiga iyo istiqlaalka iyo in qofkii tabarta daraa in ay ka faa'iidaystaan iyaga booska uguma jirto booska uguma jirto waana mid dhaqaale islaamka kaga duwan yahay dhaqaale islaamka wuxuu kaga duwan yahay dhaqaalaha reer galbeedka ama dhaqaalaha aan islaamiga ahayn wuxuu kaga duwan yahay in saan sheegnay yacni ma aha hanti wadaagna maaha oo waa ogol yahay dhaqaalaha islaamka qofku inuu xoolo yeesho hanti goosadna maaha oo koox yar inay hantidii iyo tharawaadka ummadda keligood gacanta ku dhigaan ma ogola laakiin muxuu ogol yahay qofkuna inuu hanti yeelan karo laakiin social responsibility-gii ama mas-uuliyadda ijtimaaciyadii maaragtay laga helo oo dadkii fuqarada ah wax laga siiyo sakadii oo kale ayaa waajibaysa maxaa yeelay islaamku muxuu sakada u waajibinayaa waxa weeye tu'khadu min agniyaa'ihim faturaddu ila fuqaraa'ihim saas maan xadiiskii macaad markuu nebigu u dirayay calayhi salaatu wasalaam yeman wuxuu yidhi waxaa laga qaadayaa xoolo baa laga qaadayaa kuwa agniyada ah waxaa la siinayaa qofkadaka fuqarada dhammaan hab dhaqaaladyada ku dhisan cadaalad darrada buu kasoo horjeedaa sida ixtikaarka waxa la yidhaahdo oo masalan in dadka yani laga xayiro yani waxa weeye silacdii asaasiga ahayd masala raashinka wuu xayirayaa markaas wuxuu la sugayaa ilaa ay suuqna ka dhammaato markaasoo dhan soo deynaya qiimo aan fuqla caqliya buu ka siinaya oo waxyaabaha islaamku uusan ogolayn waxaa ka mid ah yani masalan islaamku qofka ku shaqaynaya ama adoon cala sabiil mithaal ama qofka shaqaalaha ku ah in loo naxariisto xaqiisii la siiyo
loronaado ee waxa soo dhan khalaqiyadka soo dhamaystaan ku dhisan yahay saadartay islaamku waa ka soo horjeeda aragtida reer galbeedka ee ku dhisan ee ka danayso laakiin islaamku wuxuu ogol yahay ka danayso una danay ka danayso una danay maasha Allah waxa daawad yaal waxaanu bartan kaga jirnaa barnaamijkii ganacsiga amal een wixii aad xalaqaadka ina dhaafay waxa dibdib uga daalacan kartaan barta Facebook iyo YouTube ka iyo Twitter ka intaba bangiga amal ee shaashada ina ka muuqda sidoo kale aragtiyoyinkoona iyo su'aalahiina waxaan ugu soo gudbin kartaan anawinta iyo telefoonada ina ka muuqda shaashada amal bank u leeyahay doktore waxaan ku hadlaynay farqiga u dhaxeeya aragtida islaamku u dhaqaalaha ka qabo iyo aragtiyaha kale aynu ka hadlaynay waxyaalaha ay ku kala duwanaan karaan waxaa ka mid ah islaamku dadka zaku ka qaadaa aragtiyaha kalena waxay ka qaadaan waxa la dhaho cashuur horta ma isku mid ba sakada iyo cashuurtu waa laba mafhuum ama laba concepti oo kala duwan yacni sakaduna waa shay dariibaduna waa shay marka waxaa la oran karaa isku mid maaha haddaan tusaale yar soo qaadano ama aynu tusaale yar ka bixinno sakadu waa xaq maali ah oo qofka muslimka ah ku waajibtay xoolihiisa laakiin dariibadu saas maaha dariibadu way ka duwan tahay oo waa wax bashar ku dejiyeen waa u iman doonaa dariibadu ma banaan tahay mise ma banaana waa aragti kale laakiin waxaan rabnaa inaan ka hadalo sakada iyo dariibadu ma isku midba maya isku mid maaha maxaa yeelay saan sheegnay sakadu waa cibaado ilaahay loogu dhawaado subxaana wa tacaala bal waa rukni ka mid a arkaanta islaamka sidaa darteed waxay la macno tahay sida sakada waxaa la yahay xajka salaada soomka oo kale laakiin dariibadu waa wax bani aadamku dejiyey kana duwan waxyaabaha ay kaga duwan tahay waxaa ka mid a cabdifataax sakadu cashuurta ama dariibada meelaha ay ka timaado sakadu waa meelo la yaqaan oo shareecadu ay dejisay oo la yaqaano sidoo kale waxaa la yaqaanaa meelaha lagu bixinayo laakiin cashuurtu saas maaha way ka duwan tahay markaas babar dhigno labada ayaa u anfac badan bulshada dabcan yacni zakadu waa wax ku dhisan cadaalad qofka muslimka ah ee ilaahay subxaanahu watacaala zakada ku waajibinayo wax badan baa loo eegaya waxaa la fiirinayaa xoolaa u haysto saka goys ma yihin oo qof isagiiba faqiira waxbaan haysan sakada laguma waajibinayo waxyaabaha ay maaragtay kaga duwan tahay sakadu dariibada ama cashuurta waxa weeye xilli markuu soo wareego ayaa qofka laga rabaa zakada ama xoolaha sakada qofka markuu bixinayo waa wax ilaahay uu ugu dhowaanayo ku cibaadaysanayo laakiin dariibadu saas maaha dariibadu saas maaha haddaan usoo noqonno macnaha ma bannaan tahay dariibadu mise ma bannaana culimmadu aara bay kala yihiin waana isku khilaafeen gaar ahaan culimmada mucaasirinta maxaa yeelay dariibadu ama cashuurtu waa shay mucaasira culimmo badan baa odhanaysa wax bannaan maaha laakiin culimmo kale oo mucaasirin aho runtii wajahatu nadarkooda le waxay leeyihiin iyagoo kala saaraya sakadiina gaar ka dhigaya cashuurtana gaar ka dhigaya cashuurta minanaxya sharciya in la qaado way bannaantay bay iyagu leeyihin iyagoo markaa ku salaynaya oo markaa u cuskanaya odhanaya cashuurtu waa khadamaad ama waa adeegyo loo samaynayo xoolaha ummaddu ay leedahay waxay kaloo u cuskanayaan oo ay leeyihiin haddii keliya dowladdii ay zakada keliya qaado inaysan ku filan baa la arkaa
sida darteed maadaama dawladda xoolaha ay mas'uul ka tahay oo nabadgelyada mas'uul ka tahay oo dowladnimada umada mas'uul ka tahay inay cashuur qaado waa u banaan tahay bay igu leeyihin. Walibana waxay ku salaynayaan si looga ilaaliyo iyada laftigeeda wax badan oo ijxaaf oo dulmiga ka dhaca in lagu salayo keliya adeegyada xoolaha ku baxa, tusaale ahaan nabadgelyadooda ilaalinteeda, meelaha lagu haynayo iyo xafiisyada ay kasoo baxayso ilaalinaysa iyo wax ku baxaya. Haddii dhinaca kale loo eego dowladda iyo waxay u isticmaalayso sida jidadkii maaragta waxa weeye caafimaadkii waxbarashadii iyo wax lamidka ayay culimmadaasu ku salaynayaan, waxayna u dejinayaan oo u dejiyeen in qawaacid iyo shuruuc mucayana loo raaco. Marka waxaa la oran karaa haddaan soo khulasayno, culimmada qaar waxay leeyihiin totali ba wax banaan maaha cashuurtu, qaarna waxay leeyihiin maya way banaan tahay, laakiin waxaa la israacayaa shuruuc iyo qawaacid mucayana, waxaana loo cuskanaya inay tahay adeeg xoolihii loo qabtay ku waajibay. Sidoo kale waxaa loo cuskanaya min baabi adaruura, oo markaa dowladdii haddayna ka maarmin inay markaa cashuurtii isticmaasho. Doctore, qofka oo bixinaya cashuurta, cashuurtaasoo bixinaysa kama uniyoon karaa? San soo sheegnay sakada iyo cashuurtu waa kala duwan yihiin. Marka jawaabta kooban uma niyoon karo. Waxaanu ku sababeynaynaa meelaha sakadu ku waajibtona shareecadu waxay u samaysay way koobtay iyo siyaabahay u waajibayso, waxay kale oo koobtay meelaha lagu bixin karo. Sidaa darteed qof intuu dekeeda tago oo xoolo soo cashuurto zakadii wey ma oran karo sharcan. Iyaduna su-aasha isweydiintana doctora waxa weeye dowrka ama kaalinta zakadu ka qaadan karto horumarka ganacsiga. Waa mahadsantahay Cabdifataax. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala markuu zakada waajibinayay ama rukni ka mid a arkaanta islaamka ka dhigayay, waxaa lala dagaalamayay faqriga, waxaa la qaybinayaa tharwadii ama hantidii ayaa la qaybinayaa. Marka horumarka ganacsiga iyo bulshadaba saameyn iyo xoog badan bay ku leedahay zakadu. Tusaale ahaan oo kale, waxay la dagaalamaysaa dhammaan dhibaatooyinka dhaqaale ee bulshada ka jira. Tuugadii bay yaraynaysaa, khiyaamadii bay yaraynaysaa, xasadkii bay yaraynaysaa, yacni xiqdigii bay yaraynaysaa, waxaasoo dhan ayay maaragtay zakada yaraynaysaa. Maxaa yeelay kii qaniga ahaa markuu kii miskiinka ah wax siiyo, marka horumarkii dhaqaalahana qayb bay ka noqonaysaa. Iyo dee dadkii xoogaa yar oo hantida haysata keliya iyo kuwa baaba'san oo yacni waxay soo celinaysaa miisaankii dhaqaale. Dhinaca kale waxay dhaqaale u horumarinaysaa. Adduunka maanta zakada waxaa loo sameeyey in la nidaamiyo, mu'asasaad dhan baa loo sameeyey, in maxaan ku idhaahdaa agoomihii waxaan leeyahay fuqaradii inta loo nidaamiyo oo zakawaadkii la ururiyo maaragtay waxa weeye yacni lagu horumariyo. Soo wax garti ma, haddii noqoto xagga tacliinta, maxaa yeelay culimmo badan baa waxay qabaan dadka waxbaranaya ama tacliinta weliba sharciga in lagu bixin karo. Soo wax garti ma, waxay ka qayb qaadanaysaa dadkii masalan oo kharaamaadka loo haystay inay maarata ka dejiso, waxaasoo dhan marka waxaa ka dhalanaysa. Bilidaafa in annaga dabcan dhaqaala islaamka waxuu aaminsan yahay waxa la dhaho xoolu inay barakoobaan, waana midda keenaysa in aan cuqdad iyo maarata laysu qabin fuqaradii iyo aqniyadii, saas darteedna dhaqaalihii markaas uu ku horumaray. Doctore, maadaama tahay maamulaha bangiga Amal ee gobolka Bari iyo Sanaag Bari, Puntland marka la fiiriyo Boosaaso waa caasimadii dhaqaalaha, ininkan bangi Amal ahaan siba uga qayb qaadan kartaan horumarka iyo kobaca dhaqaalaha ee bulshada? Wallaahi waad mahadsantahay Cabdifataax, waa su-aal muhiima. Dabcan bangiga Amal wuxuu ka kooban yahay
inta hadda Soomaaliya ka shaqeysa ee waa nooc badan yahay laakiin qaybta oo ee bangiga hadda halkan hoos timaada qaybta bangiga iyo qaybta een qaybta xawaalada waxaan oran karnaa dadan ka hormaro qaybta xawaalada een sad ogtahay dalku markuu burburay oo la wada qaxay oo meelo badan loo kala firdhay een waxaa la oran karaa xawaaladuhu waa muassasaadka ugu muassasaadki ugu muhiimsanaa ee ka qayb qaatay badbaadinta ummadda een waxaa laga yaabaa een inuu qofkii qaxay ee isagii een maartay ama wadamada nabadgelyadu ka jirto u tagay xogaha hantida helay laakiin dadkiisi ee ay ka fog yihiin wadankiina dawladda kama jirto oo nidaam bunuug ah oo la dhex marinayaan ma jirin xawaaladu marka waxay la oran karaa qayb libaax ay ka qaateen een ilaahay subxaana wa tacaala ka gadaalna waxaa la oran karaa hadaan xawaaladuhu jireen ummadda dhib weyn ba soo gaari lahaa sida darteed een xawaaladu anigu waxaan ku tilmaamaa mararka qaarkood waa hay'a khayriya een kii ardayga ahaa ayaa biilka loogu soo dirayaa kii dhibaataysnaa waa loogu soo dirayaa qofkii waa biilkiisa ku soo darsanaya een meel alle meeshu joogo baa lagu gaarsiinaya waad ogtahay xawaaladu yani waxay furuuc ku leedahay dhammaan magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada dalka meel alle meeshu joogo qofku ayaa lagu gaarsiinaya marka waxaan oran karnaa yacni qayb libaax leh oo aan innaba la qiyaasi karin ayay ka qayb qaateen bal anigu waxaan oran karaa dadka nidaamka xawaaladaha ka shaqeeya hadday u niyoodaan inay iyaga oo shaqadooda ay tahay oo dadkii khidmo ka qaadanaya hadday ajar u niyoodaan inay dadka ajar ka helayaan tusaale ahaan imisa qof oo dhibaataysan oo ama biilka ka go-an yahay ama dhibaato kale oo dhaqaale haysato ayaa xawaaladuhu u fududeeyeen oo dabcan xawaalada amal ee bangiga amalna ka mid yahay ay u fududeeyeen taa haddaan uga baxo dhinaca xawaalada waxaa intaas sii dheer degdega waxaa intaas sii dheer amaanada waxaa intaas sii dheer in runtii soomaalidu ay noqotay bulshooyinka ugu horeeya nidaamkan xawaaladaha oo xataa caalamka la yaabay haddaan tusaale yar aan yani cabdifatax adiga iyo mushaahidiinta ina daawanaysaba aan u sheego hadda ka horbaa magaalada qaahira xawaaladaha ku yaala mid ka mid a nin ethiobiyana baa u yimi mise gabar bay ahayd gabar inay ahayd maan filaya markaas wuxuu ku yidhi waxaan rabaa hooyaday oo joogta ethiobiya in lacagtan loo diro markaas waxaa la yidhi keen lacagta waa lagaa qabanaya oo lagu diraya markaasaa waxay dhe wuxuu ku yidhi oo lacagtayda intaad qaadatid baad waxaad geynaysaa ethiobiya wuu la yaaban yahay yacni systemkan in lacagtii la qaado oo qof kale halkaa ka bixiya buu la yaaban yahay isaga oo shakisan oo lacagtan hadaadan kukalsoona naga qaado ayuu ku yidhi kadibna wuxuu yidhi bal waa yahay waan tijaabinayaa yacni xoogaadan boqol iyo miya ahayd hadda intay ahayd bidadu uma garanayo lacagtii de xawaaladii way dirtay sida caadiga ah qofkiina meeshii uu joogay ayuu ka helay maalintii dambe ayuu la soo hadlay war lacag baan kuusoo diray mehesha lacagtii waa helay gurigeyga maaratay waa laga keenay yani wuu intuu qaadan waayey oo aada ula yaabay ayuu runtii duco iyo inuu maaratay kastabar u noqdo oo wax ka darsado oo ayay arrintii keentay macnaheeduna waxa weeye waxay ku dhisan tahay trust iyo is-aaminaad nidaamka xawaaladuhu oo waxaa la oran karaa dee waxyaaba yeerara iska dhici karaan mararka qaarkood laakiin boqolkiiba sagaashan iyo shan in wixii xawaaladaha loo dhiibo ay sidoodii ummadda ugu gudbiyaan waana dhinac horumarka bulshada qayb ka qaadanaya dhinaca bangiga haddaan u nimaadno runtii nidaamka bangiyada islaamka ama bangiyada waddanka soomaaliya ka jira waa cusub yihiin ama waxaa la oran karaa yacni weli dalku maadaama burbur xaggii dowladda iyo sistamka dowladda ku jiro lamay qabsan laakiin runtii bangiga amal wuxuu ka mid yahay bangiyada ka jira waddanka dabcan kuwada ugu horeeya wuxuuna ku dhisan yahay su-aasha dhinaceedi kale sidee uga qayb qaadan karaa inuu bulshada horumarkeeda dhaqaale waxaa la oran karaa yacni hantidu ama xooluhu gaar ahaan lacagtu qofku hadduu damco inuu isagu gacanta ku hayo dhibaatooyin badan baa ku imaan kara
يعني والله حد كرا وقوان كرتا وحابة تربضن باكو دعي كرا لكن بنقيادو وحي قفكي أسهليان إن العكتي سي إنتا لو قبتو أو لو هيو حل ألا حلوي ماذونا وحي سي بسيني أو مارت يد أمينة إيقا عندي سوقشو سيدو كلا أدقيادة بنقيادو أما غيبة حد غيب كغاتو أدقيادة بنقي أمل أسوكر دي وحا كمدة وقفك أفضلين يا إن وهنتدي سكوك وبعصره بين آدم كمركي واحد جيب كي وجرا أما قولي يسوي له سيس هذا بوي استعماله لكن هذا أكون كريتو أنتم ماشي تجيو ورقة صحيحة يو يعني حوجا وقت بقى هذا نيسا وأنا قاب كم إذا قابك قفك حلوق كيديو يا وح كم إذا أدقي إذا عصب أو بقي وسكر دي سيدا نظام كلوي قانو مراب حدا أما إن بنجو كان عصت هذا وحمل كليه وليبا رمتي بنجو أصعد إن وكجد وين هي بنوك تكلا نظام كمراب هذا علماء ذو وأسكو خلافين لكن علماء بدن أو معاصرين أو بدن وحيرجحيان إني بنان تهاي مراب هذا وليبا وجيدا ترى بدن بين أوبرنايان وحكم إذا بنجي أملنا همتي واستعمالا همتي ذا حتى دت كلا دائمين يو أما الله صا يبين يو إنتوا هذا بدن بين سوا هيو وأمل تريد أما بنجي أمل حلي هاي كم بني وين أو يعني راشين كي يبدأ عادي كلا دونا ودن كوسو واردة قف كم عمل كامرك بنجي قوي ماذا وحويه والديمينية فإذا أنا بقى جو صار صنيع أنت سوق عادي جاه مركها كاس أو كتشوجي كده من ترتيب ترتيب أيو يسقب هنا وهاجع دعوة ديال أنت سوحا كسوة في مري إن حلقة إني كوي تمند برامج كجناع سجى عمل أنت إنه حلقة لما ذاك وذا كل مدونه وحربنا إن حساسية إن أتكدر عن كرتان أما أتكدر عن كرتان برامج كقفكي ودافعي برت أعمل بنك وكلية هي يوتيوب كا يو فيسبوك يو تويتر كشاشة دني كم مغضة سدوا كلا التلفون هذا شاشة دني كم مغضة أياد نقص وعي كرتان أما إيميل كإني كم مغضة شاشة دا أياد وحي فرينا أن نقص دري كرتان أنت إنه حلقة كلا كذا كل ما إنه وأنا جو عدفته عجبه وإنك جت جينا أنت سينا بتقليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.